dani waxa ka muuqatay inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday ama haday noqoto maamulkiisa oo kala daatay ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan sida ay u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin ama ha noqoto magaaladiisii weynayd ee u ahayd ruuta dhaqaalaha ee Boosaaso waxa ka jira waxa ka muuqata inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay qof waqtiga iyo waayaha iyo wacyiga geeska Afrika aan la socon waxalana abuuri karin shalayna 200 askari ayuu ishortaagay oo Soomaaliland ugu hanjabay oo duusi ka baxaysa oo aanu garanayno ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasiga iyo xaaladda geeska Afrika maanta meeshay marayso Boosaaso kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayay baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay mar rabo inaan ka sanqariyo erayo aan haboonayn laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulka ka saxda ayaa ku taala waxaan kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay ummadda Soomaaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado shalay marna bibi sida wuxuu ka lahaa federaalka ku haysta waa niman isdhageysan buu hoodle waa Somaliland barana inta 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu ku soo daadgureynaya iyo Somaliland ka baxdo maalinta uu meel istaagaba wax contradiction ah ku hadla oo aan nin madaxweyne sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadli waxaan oran lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirka loo iibiyo iyo alwaaxda ha ku noqdo sibirkiisa iyo alwaaxdiisa taasuu yaqaanaa laakiin nin siyaasadda korfayn kara ama qiimeyn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo maba yeelan karo ganacsigiisa waa noognahay meel kasta uu ka socdaa laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto ugu dambeyn telefishanka ayaa wasiirka weydiiyay waxa ay xukuumadda Somaliland kala socoto